Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu daawadayaal kusoo dhawaada wararka caalamka iyo guud ahaan dalkeena dhacdooyinkii ugu dambeeyay haddii aan ku bilaabo barnaamijyo waaweyn oo ka socda magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug nidaamkii e-visa Soomaaliya oo la jabsaday cidda jabsatay ayaad ku maqli doontaan wararkeena sidoo kale maamulka waqooyi barina waxa uu magacaabay wasiirro cusub marka la soo dhawow daawada haddii aad nagu cusub tahay fadlan subscribe noo saar waxay noo tahay dhiirigelin haddii aad nala joogtaan waxaad naga heli doontaa wararkii ugu dambeeyay dalka iyo daafaha caalamka haddii aan ku bilaabo magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxaa ka socda barnaamijyo waaweyn oo looga soo horjeedo dilkii Allah u naxariistay Sabriin Seylaan Cabdulle oo ahayd gabar yar oo 14 jir ah Sabriin ayaa waxaa dil u geystay sala sheegay eedeysane Hodan Maxamuud Diiriye oo markaasi falkan lagu eedeeyay isla markaana hadda ay gacanta ku dhigeen laamaha ammaanka degmada Gaalkacyo gaar ahaan booliiska barnaamijyada ayaa gabi ahaanba waxa ay gelgeleen magaalada iyadoo la arkayay wadooyinka waaweyn ee magaalada Gaalkacyo gaar ahaan qaybta Puntland in markaasi la xiray jidad waaweyn oo halbowlo ah magaalada Gaalkacyo kuwaasi oo ay xireen haween ka gadoodsan dilkii arxan darrada ee loo geystay gabadhaas yar ee 14 jirka ah Sabriin ayaa waxay la joogtay famil ay qaraaban yihiin isla markaana muddo ku dhow bilooyin ayay la joogtay sidaas darteedna waxa ay sababsatay hooyadii guriga oo ahayd markaasi Hodan Maxamuud Diiriye laamaha ammaanka magaalada Gaalkacyo gaar ahaan taliska booliiska qaybta Galmudug ayaa sheegay inay markaasi soo qabteen haweeneydan lagu eedeeyay in gabadha yar ay dishay isla markaana sida arxan darrada ah ay u dishay war-saxaafadeed ka soo baxay booliiska Puntland ayaa lagu yiri shacabku waa inay isdejiyaan ciidanka booliiska Puntland gaar ahaan qaybta taliska booliiska Galmudug waxa ay gacanta ku hayaan eedeysanaha falkan eedeysanaha ka ah oo markaasi lagu eedeynayo waxaan rabnaa in ay isdejiyaan shacabka dilka gabadha yar ayaa sababay kacdoon markaasi aad u gelgelay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan Galmudug magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaan Galmudug ayaa sanadihii la soo dhaafay waxa ku soo laalaabanayay falal amni darro gaar ahaan dilalka loo geysanayay gabdhaha markaasi ka shaqeeya guryaha Hodan Maxamuud Diiriye ayaa hore loogu eedeeyay sidoo kale in ay dil u geysatay gabar markaasi ka soo jeeda wadanka Itoobiya oo horey markaasi gurgeeda uga shaqeyn jirtay dhacdadan ayaa ah dhacdadii labaad oo ay markaasi geysato waxaan dadku ay codsanayaan in la horgeeyo laamaha cadaaladda dowladda Mareykanka ayaa xaqiijisay in la jabsaday nidaamkii maamulka e-visa ee dowladda federaalka Soomaaliya kaasi oo maalmihii u dambeeyay la isla dhexmarayay safaaradda Mareykanka ee Muqdisho ayaa sheegtay in kooxo burcad ah ay jabsadeen nidaamkii iyadoo markaasi mareegta laga xaday xogta iyo dhammaan macluumaadka kumanaan qof oo nidaamkan isku diiwaan geliyay xogta la jabsaday ayaa la sheegay inay ka koobneed magacyo codsadayaasha fiisaha sawiradooda taariikhda iyo goobta dhalashada ciwaanada emailka xaaladda guurka iyo ciwaanada guryahooda sidoo kaleeto dadka xogta laga jabsaday waxaa ka mid ah muwaadiniin u dhashay dalka Mareykanka kuwaasi oo dhibaatadan la kulmay lana xaday xogtoodii sida ay sheegeen safaaradda Mareykanka ayaa digniin u diray muwaadiniintiisa isla markaana ku wargeliyay in dhacdadan ay ka feejignaadaan 12 November 2025 warar kala duwan ayaa sheegayay in markaasi kooxo aan la garanayn ay jabsadeen nidaamkii e-visa dowladda federaalka Soomaaliya weerarkan ayaa markaasi sababay in xogta gaarka ah ay ugu yaraan 35,000 oo qof si qaldan markaasi loo qaatay waxaana la rumaysan yahay inay ku jiraan kumanaan muwaadiniin ah oo u dhashay wadamo kala duwan sida Mareykanka iyo Ingiriiska madaxweynaha maamulka waqooyi bari Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye ayaa magacaabay 15 wasiir ku xigeen oo ka mid noqonaya xukuumaddiisa xubnahan ayaa ku biiraya 22 wasiir oo hore uu magacaabay madaxweyne Firdhiye walina waxaa muuqata in aysan dhameystirmin xukuumadda waqooyi bari durbaba markii uu magacaabay madaxweyne Firdhiye golaha wasiir ku xigeenada ayaa waxaa durbaba dhaliilay odayaasha dhaqanka ee ka soo jeeda SSC Qaatumo waxayna sheegeen in ay markaasi aysan ku dhisnayn cadaalad golaha wasiirada uu magacaabay madaxweyne Firdhiye xukuumadda Firdhiye ayaa wajahaysa markaasi caqabado kala duwan oo ay ka mid yihiin in aan markaasi loo sinayn habka wax qaybsiga ee maamulka markaasi golaha wasiirada ee uu magacaabay